وعن دونينا شعبي جينا نوع عطينو مبدئيا حزب وطني يورك كا وحيهشيس كويهين معارضات حوقن وايدونيان إني دلك كسحان وايدونيان إني قرني مدى سومالي لاند كوات كيان وايدونيان إني الديمقراطية كوهر قليان وايدونيان إني كردسان هوقان عصب وبدلة هوقان كمانتا إنا قلالو ماي وطادا وحن بشادو عدينينا إنا نوحويسك بدلين شيسكي أي ودين إسبحيسو وحن بتاريعش إسبحيسو عدينينا إني كدكتونا دان وكدير دان دوا قالو سو دحتور ايو الا دونيو دحدود ان خلاف كلا غابورو حزبي يلو يا صدح وا سو ساري كراي وا باقدنا ما جيرتو اينو اودو وين سارو انو مشرحه سينو سو ساري لهيد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. مركه اورا وحن دونيا انان سلان يا بوغادين يا همبليابا اوترو شعبي سومالي لان maalmihi la soo dhaafay isu soo baxyadii ay sameeyeen ama maalmahoodii ku beegnaa xisbiga wadani yowrka ka oo ay dadku si weyn ugu soo baxeen kuna muujiyeen taageerada ay u hayaan isbeddel doonka, taageerada ay u hayaan in qarankani badbaado. Waxaanan cududaasi uga mahadnaqaynaa Ilaahay, shacabigana waxaan uga mahadnaqaynaa سيدي مجا يا شرف ترهيد وغسوا قيب قلين كلن كينا مانتا انو صحافة دووية ادني وحو دارين يهيو قمهم سن لابا فرموت اما لابا ارين وانو دون انو انو سكو بانو قاعد الله تاكو ادو حوي تشوش ير اما سنقر يرو ضعيفة اما الا شرعتو اما الا درات كل حوريقي سي سوشال ميديا تاسو شيغيستي انو خلاف كدحجرو اسبدل دونك انا نواضحنو اون رايغاسي عدا ابورتي اي اناني وحبا كجرين لبادة بعدين تارين تلبادنا وحوي مدانو دوني انانو كغاها دالو ما المها هاري دادالك اللي دوني يو شعبي سومالي لان يو شعور تالي دوني يو اني موجيان سي ايو حقيجيان himiladooda dawladnimada lala lumay inaynu ku soo celino dariiqii oo aynu dib boordka uga turno oo aynu helo hoggaan dhaba oo saxa oo wadada hagaagsan ku rida. Tashuushkaasi waxa lagu sheegay ama isqadhiis ahayd inay xisbiga wadani iyo ururka ka khilaaf soo dhexmaray. Waxaan doonaynaa shacabiga inaan u cadeyno mabdiiyan حزبiga wadani iyo ururka ka waxay heshiis ku yihiin mucaaradad xoogan oo ay doonayaan inay dalka ku saxaan oo ay doonayaan inay qaranimada Soomaaliland ku adkeeyaan oo ay doonayaan inay dimuqraadiyadda ku hirgeliyaan oo ay doonayaan inay ku dhisaan hoggaan cusub oo bedela hoggaanka maanta inaga la lumay wadada oo ay dhisaan مرشح حمد حوينا عبد الرحمن محمد عبد الله عرو وحكلا وانوشينا ومضى وحاي كود داليا لبضوا تاغير ياشو دنا انوغيرنا ان او اسبهايسو كشقينيو سيدي اي حسبية قرانو رقل لهايين وطني يكا لبضوا داسي سيسيمن عدودة ayay nooga shaqeynayna dadaalkeenno dhan bay isugu keenayna inay noqdaan laba xisbi qaran oo dalka ka jira 10 sanadood ee soo socda. Wixii kale ee ka hooseeya bini'aadmigu raayi haday iswaydaarsadaan nacaska iyo fulayga iyo qofka khaayinka aba u qaata in khilaaf meesha ka jiro maaha. Way jiri karaan dad ka tirsan labada dhinac oo ka hadlay arintan oo mas'uuliyiin ah. Waxaan ka soo qaadaynaa inay kama ahayd mana baahna in cid danbe arintan ka hadasho oo ay jawaabo ka bixiso labada dhinac midnaba. Mabdi mu baydin
waxa heshiiska lagu aha malumin waxaynu diyaar u nahay inaynu qaranka badbaadino khilaaf ama wax u lamida ama tuuna ma aha wax u daday naga leexinaya waxaan ku soo dhaweynaya gudoomiye ku xigeenka gudida isbahaysiga ee isbeddel doonka qaranka Soomaaliland Cabdirashiid Xildhibaan Cabdirashiid taar sida uu sheegay afayankii ugu horeeyay maanta shirkan jiraayda halkan ku qabanayna wuxuu daaran yahay ila shalay waxa runtii la wareejinayay oo dad aanu daneen isbahaysiga ay ku soo dhax tuureen social media ha in murano uu ka dhax jiro isbahaysiga waliba ururka ka ah iyo xisbiga wadani waxaan bulshada u cadeynaynaa inaan waxba iska bedelin heshiiskii ay wadeen isbahaysigu waxaan taageerayaasha isbahaysigu u cadeynaynaa inay ka digtoonaadaan oo ka dheeraadaan dhawaaqa lagu soo dhex tuurayo ee la doonayo dhexdooda in khilaafka lagaga abuuro waxaynu insha Allahu ta'ala ku shaqeynaynaa oo isbahaysigu heshiisku yahay in la soo saaro musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxa Cabdullaahi Ciro iyo ku xigeenkiisa Maxaa Cali iyo labada xisbiga iyo ururka labadaba in la soo saaraba uu heshiisku yahay waxaynu insha Allahu ta'ala cod isugu geereynaa oo codkeena marka kowaad ku madeeraynaa madaxweynaha aynu doonayno inuu dalka ku badbaadino oo aan isbeddel dalka kaga dhalino waxaanu dalkan u baahan yahay inaan badbaadino dalkan wuxuu u baahan yahay isbeddel laga dhaliyo waxaanu culayska saaraynaa waayo waxa laga yaabaa xisbigu inuu 150 kun oo cod ku soo bixi karo laakiin madaxweynaha 500 iyo 600 kun oo cod baan ka doonayaa waxaanu fogaaska kowaad saaraynaa si aanu sharaxa u soo saari lahayn dalka u badbaadin dalka maanta wuxuu u baahan yahay badbaado shacabka Soomaaliland waxaan dhamaan ugu baaqaynaa inay qayb ka noqdaan isbeddel doonka iyo isbahaysiga badbaadinaya qaranka meel waxaan baa hawsha noo maraysaa dadka 170 in ka badani waxay soo raaceen tareenka isbeddel doonka oo insha Allahu tacaala alooda wiigay nooga harsan tahay inaynu qaranka ku badbaadino inaynu qaranka kaga badbaadino dubudhici todoba sare ku dhacayay ee isdaba joog aha iyo dhaawacii weynaa sumcaddeenna iyo qarankiina soo gaadhay inaynu badbaadino baa loo baahan yahay waxaanu faraynaa mas-uuliyiinta xisbiga wadani iyo ururka ka ah inay ka dheeraadaan dhawaaq kasta oo wax yeelaya midnimada isbahaysiga waxaan uga digaynaa in cidii wax tabasho qabta ee ay shaqo meel ka socoto shama weyde inay gudidan isfahaysiga iyo isku xirka ku soo sinto oo wixii ay qabaan ay soo gudbiyaan laakiin aan saxaafadda laga yeeyo tobin waxay noo haray laba wiig oo aynu u baahanahay tacabkeenna iyo tabarteenna in isugu geyno si aan dalka u badbaadin lahayn oo isbeddel uga dhalin lahayn dhammaantiin waa idin mahadcelinaynaa waxaan dhammaan taageerayaasha isfahaysiga leenahay masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121